in arintina qadiyada Soomaalida xoog la saaro xoogeeda la saaro ururka midowga Afrika waayo sodon ka sano meel kasta oo aan tagno iyo report kasta iyo madaxweynaashii hor dadaalkii sameeyeen iyo goleyaashii ka horreeyay ila golihii ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur Sheikh Ibrahim Sheikh Yusuf Sheikh Cali Barmaan Tuur ahaa kombiyuutar ka galay Soomaaliland ila maanta hal erey bay hortaageen oo ah arintaas Afrika u taala Afrika waxa ka tiraa geeska Afrika u taala idinkay ka dhaxaysaa bal wax soo dhaa warna waanu saysanayeen kala saar waayay Afrika gasho lagu horreeyay mar hadii aad gaabso u tahay soddon sanadood waxay noqotay inaanu Afrika xoog ka saarno Ilaahay mahadii dadaal badan baan ka galnay waxaan ku bishaareynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhagan ugu shahay in qadiyada Soomaaliland la keeno golaha Afrika Soomaaliya Soomaalidna arintooda la galo hadaba waxa kala hayno dambeeyo guulaha kala iyo halka la gaaray Soomaa bilaawday halkay wada doonaysa way waxaan ka bixinayaa arinta warkeeda maanta aad u hadalayo laba mid waa wixii wiiga gandhacay ilaa bisha 9-keedii midna waxaan dulmaray 1906-kii ilaa imika dhacdooyin u baahan inuu xusuusino daayar sano u sheegno 9-kii bishan February waxaan u baxay magaalada Addis Ababa waxaan u baxay ujeeddo kaliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysay halkaa wuxuu hoggaaminayo wasiirka qaranka joogay iyo aqoonyahanno kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Soomaaliland oo kamid ah isna oo kamid ah Maxamed Biix Yunis oo kamid ah gudoomiyaha xisbiga wadareed Ciro oo meesha soo dhammaantay aanu kamid isna qadiyada in la daafaco iyo laga wada ololeeyo ayaa waxa loo baahday ana inaan ku soo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhigan ugu madaxweynayaal wasiir qaranjiyaal dhammaan la kiiskiin maxaa qariyay maxaa dadka wuxuu sheegay raadheen maxaa soo bixilay Soomaaliya kan waxa sab 9-kii waxay maalintii la doortay gudoomiyaha midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda maalmadan oo kala baxay inaan maanta mar soo qabay 9-kii markii aan tagay ee ololaha ayaan galay ilaanin wax doonayaa anoo nin walba albaab ku garaacnay cid walba u sharaxnay ayaa habeenimadii anagu inaan soo qabno 10-kii ahay ma 10-kii maalintii dambe fiidkii anoo 11-kii soo baxay 3-kii soo baxay ayaa waxaan la soo hadlay xafiiska prime ministerka waxaan u sheegay in 3-da 12-ka oo prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadaha runtii ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tira badan Afrika waa prime ministerka Afrika ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize caalamku sii waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yiraahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qorto dhamay ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay ninka sameynaya isbeddel geeska Afrika oo dhan isbeddelkaas oo nabad isdhexgal iskaashi iyo horumar ku qoto aad baan uga raa ayaan u farxay markuu wacay inuu chance-ka ay siiyo hal hal aad baan u tagay anoo aad u ordayay yaar xafiiskiisa ku tegay kooy toban salaam iyo kafta ka bacdi laba aroos ku salaam wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya farmaajana uu soo galayo oo dhexda soo jiro oo hadda soo galayo halka markiiba isna waa yimid saddexdii qofka waxaan ku galay shir aanan kulle anigu warshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin ana ma kan ku hayn inuu saaf fudud shaqaas u raayo waa si kumaateen wasaaraha Itoobiya hadii saano ixtiraamay oo isagoo oo Afrika dhammi ku yugu jirto oo shirka ku jira arintaas qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu saa u darayo waa goob mahadqay halka laba waxaan muddo yar baan joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa prime minister abiye wuxuu yiri waxaan doonayaa oo diyaar u ah soo diyaar garoon soo xargaxay inaan dhex galo dhibaatada dhex taala Soomaaliya iyo Soomaaliland way raagtay waa arrin Afrika u taala waa arrin geeska Afrika u taala marka arrintaa waa galaya
waan aqbalay inuu arinteena soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahi oo aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin. Waqtigeeda lama hayn. Madaxweynayaal baa meesha isaga socda. Intaa iyo sabaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoonayna ayaan ku kala nimid. Waxa kale oo jira dowlado dhowr oo Afrika leh oo Yurub leh oo Aasiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaan ka noo yimid oo aan kuna diyaar baan u nahay wada hadal. Darteedu waa noo duuban tahay. Geed walbana diyaar baan u hayaa karteeda ku galo. Annaga u baahan waa wax dhex gala. Labada dowladood waxay waliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan ahay Turkiga iyo Sweden oo isaguna ay soo weydiiyay oo yidhi arrintaasi la yiraahdo maxan ka yaraan kuna aad iyo aad baan soo dhaweynayaa inaad soo gasho. Cid walba oo arrintaas soo galaysa waan u baahanahay. Garteedu way noo go'antahay. Fagaaro kama baqayno, warwar ma qabno, garteedu way noo taalaa, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasi ku dhamaatay, saasaan u soo kala baxay. Bishan 13kii February ayaa waxa dhacday arrin kulliiba aan badan anigu aan filayn, dadka badankoodu aan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyay raali gelin wixii xasuuqii ka dhacay Soomaaliland sanad qarnigii tagay ee qadmisii oo dhan 88kii oran maayo 1990kii wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60kii maalintii inqilaabkii Xasan Keedi lagu diray ninkii sargaalka ahaa Mustafa Cabdi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyay Xasan Sheekh mar buu si dulmar ah u yidhi waan ku xunnaa wixii ka dhacay dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay. Laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baan ka bixinaynaa aroo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah waa arrin aad iyo aad anay kadkadsi u ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa. Marka qodobka laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrintan la soo dhaweeyo waana soo dhaweeyay. Waayo garoosho wasa erayada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo waxyaan waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaya ninka hadda ay gaar raaligelinta bixinay intaa in la ka soo horjeeda oo asaa warkayni ayuu la hadlay caalamka la hadlay. Marka maanta halkaas waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga gali karo. Garooshahaasina waa koow anana waa gudoomina. Waxa raacay hadaba waxa xumeeyay oo ka dabeeyay arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaah geeso imanaya waa laba aan isqabin. Raaligelin baa bixinaya oo waxaa soo damiyaa qaranaya iyo waan imanaya waa laba aan isqabin. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka oranayno imaatinkiisa. Laakiin waxaanu raacaynaa maxaa dhacay hadaba raaligelintan maxay ku timid maxaa dhacay. Jamhuuriyadda Soomaaliland 37 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamedii mustacmarad maaya maxamedii Ingiriiska 1906kii bishii July kowdeedii Soomaaliland iyada oo dowlada oo lixda dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15-aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 53 dowladood ayaa waxay la midowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Sacuudi qurmaan ka dhaxaysa oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay Talyaanigu haystay ayaa kowdii July xorriyadeeda qaadatay. Bal qabso iyaga si gaar ah ciidamo ictiraafin
شرط كلية أي سومالة كل مذودي سومالي يعني يكون فرتي شرط ياسي وحوها إلا هرو شنتي سومالي ذودي تانا والواي صدر صاروخ ولا رادناي مدحويله يقود دنبي سومالي وحسي رسمي وغن نغضي مدن مدينة هذه الشرطة الصومالية طبعا يا قاضي قرنجي تجي وحركة عضها كم الكيا دي كسب حي شرقي وكو قري جبوتي يا أدي سوما وحكاية أوتشوجة وعاو النور مركي لقصو نولي دجال كي 77 78 كي شر وزير سوي عري رج نور عاو وهرجيسا قارك أوتشوجة markii uu soo jeediyay ku daalay raadinta Soomaali weyn oo waynu ka noqonayna dantaynu ka raacayna taasina waa dhaabad miltada markii loo codeynayay dastuurkii madnimada sanadkii 2006kii dadka Soomaaliland boqolkiiba 86 baa diiday aftida يا دستور كلام مدوبي وحكاه الرئيسي مجرين محاودي دين سوما لأدمركا يا لسو ديني وحاودي دين مجرى إلى مانت مانت لما يستخرى أحد اللي قوم مدوبي وإلا بدا دوله الوصيح دين وحشيس أها أو لما يستخرى أو حير عالمي أنه قوم كرى مجرى صدقاء سمدر مدسمي مرخاتيه لشيء انقلاب كتون كي ديسمبر كان عهد جيسا اسراكيشي سومالي علمها اي دوري اللي كسر عليها الحريه مركي اركي الى هشيس احد يشيلين او كان حيلا وضع مركي لحيري رجل انقلاب كاودا حسن كي ديرها الله يحفظك محكمة بالقي حمد قطار لبص النضوض محمود اسعود markii maxkamada gunaadkeedii la soo gaaray waxa jajka ahaa nin ingiriis ah oo la yiraahdo Mr. Hazelwood waa keenay Google-ka cid weyn oo ogtay wuxuu ku dhawaaqay inaani dambi lahayn waayo ma jiro ahad midaysan oo laban dowlado galeen marka waxay daacad u yihiin oo haddii ay ciil xasaasada dawladdi Soomaaliland ma jirto dawlad madaxweynaan ku joogay cad oo qaal ka saasan ku soo baxay waa marxaati cad inaan marna dhameystirmin midnimadii aan lahayn maxaa ku xigay markii dastuurkii loo codeeyay ee erayga aan maqasheen aaday awaareys iyo walaweyn oo atu magaalada yar ee markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhidhow 200 kun dalka ma joog waa markaa ay soo baxay maxaa intaa ku xigay dhacay markii dawladdii la dhisaayay dawladdii ugu horeysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir saddex baa Soomaaliland laga siiyay xaruntiina xawr bay noqotay madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna kuwa furba qaatay ka soo gudub dalka Soomaaliland wuxuu ahaa maalinta la midoobay lix degmo Boorami Hargeysa Berbera burco lascaanood iyo ceergabo lix degmo districts bay ahaayeen koonfurtu waxay ahayd lix degmo macherteria hiraan mudug jubada sare jubada hoose maxaa dhacay koobii lix degmo maxaa la sameeyay waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaaya midaysan ee Soomaaliya lixdi degmo ee Soomaaliland waxa laga dhigay laba gobol oo qura gobolada Bari oo burco xaruntahay iyo gobolada Galbeed oo Hargeysa xaruntahay lixdi degmo ee Koonfurta lix gobol baa laga dhigay kasoo gud dagaalkii 77 iyo kii 46kii
labadaba boqolkiiba toddobaatan miisaankiisu wuxuu ku dhacay Soomaaliland magaalada Burburiyo Baraka Qaxooti culayskii ciidamada culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weyn oo leh tafaasiisheeda halka garmayno khasaaraha iyo culayska dalkaasi lahaa mid uu maruu socda gobolada Waqooyiga waxaa la keenay Qaxooti tiradu ka gaarsa 400 oo kun waxaa 12 xarun looga dhisay Soomaaliland jalaqsi oo kaliya ayaa xarun looga dhisay Koonfurta inta ay midaysnaayeen labada dal wixii dhaqaale horumarin ah ama mashaariic ah ee caalamka ugu deeqay bariga galbeed oo wixii laga guraayay Ruushiya Mareykanka iyo Carabba oo bariga aad u irmaanaa boqolkiiba toddoba kaliya ayaa ka soo gaaray Soomaaliland oo ahaa wadada ka soo burca soo gaadha ilaa iyo socota ee Hargeysa galbeedka u baxday ku ekaad kala Baydhka iyo warshadii Sibirka ragina oo joogtay ka mid baahdeen aan lagu daran wax kala lahayn halka markay marayso waxa lagu dhawaaqay sanad si loo raadceeyo xorriyadii Soomaaliland ee luntay dhixdankii dagaalkii weynaa wuxuu dhacay 1988-kii dawladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacabkii iyo magaalooyinkii Soomaaliland 1989 magaalooyinka qaar ayaa la baabiyay magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyay buuga ay qortay dawlad dadkeedii dilaysa raaqiya ay qoreen qolada maartay xuquuqda aadmiga ayaa sidii tiir u hayay muddo laba wiiga waxa lagu dilay 100 kun oo qof magaalada Hargeysa iyo Murco iyadoo magaalada ka weyntay la eegay diyaarada magaalo walba ay burburinayay haddana meelaha dadku badan yahay waxa lagu weeraray diyaarado taangi madaafiic iyo gaasas ciidmo lugaha waxa barakacay 600 oo kun oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland mid walba gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobolada jaarka ah iyadoo xariyo waaweyn looga sameeyay bariga Itoobiya kontanka kun ee hore ee wiiga diyaaradaha iyo badashiyada tan ku laayeen in ka badan laabkeeda ayaa sirciyo darxumo u dhimatay umule daale waayeen waxa la baabiyay boqolaal sano wixii ay jecelayeen Soomaaliland ee adduunyaha ee aqoon ahaa ee buug ahaa waxba lagama bixin waa la cirib tiray taariikhda Soomaaliland si ura kasaa loo baabiyay hay-adda jimcada qulmaha ka dhaxaysa human rights qaabilsan iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Soomaaliland UNCO oo kooda heli kartaa Google-ka 2011 waxay ka marag fureen oo xaqiijiyeen qoraalkooda ku qoray wixii ka dhacay Soomaaliland dabayaaqadii qarnigii tagay ee dawladdii Soomaali Dimuqraadiga Republic ay ku sameysay inuu ahaa xasuub aadmi waa marigmatoon waana tu ka marag furaaya farmaajo aad la dhowray waxa hal xadijee oo imika la hayaa sahankooda 3-4 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool kal sheekh magaalada la dhahdo inta dadkii lagu riday goof lagu uriyay iyaga oo nool iska rogay lagu dumay qaar baa iyaga oo nool gabadha lagu guray waxaa soo dhanka soo socda iyadoo waxaa soo dhama dhaceen 18kii May Soomaaliland burcay soo tagay markay aragtay Soomaaliland waxgaladkeedu ugu dhamaa
markay aragtay inaanu jirin أحد من ذي الصومالية الصومالية لان وردنا ما يسترنوا عالمي وشبع قبرية مركة عرقتين سيدة السود وردي الصومالية اللي يدي حالة درمشتي الصومالية اللي يقولهم قبرية الصومالية لأنه وردنا متشغي مركة الصومالية لان عرقتين إن دوردي الصومالية الديمقراطية الهبابلك أي سيد توصى وغرنا قطي بلانتي أحد شفت مالا حالة دوم markay aragtay Soomaaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaanta loo geystay iyada oo madax dhaqameedkeeda siyaasigeeda suldaankeeda jabhadkeeda ciidanbeereedkeeda isu dhaafay waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26kii Juun 1906kii oo qotol gaar ah waa rabitaanka shacabka وعدك أمور بحق الشكرة وعدك مالتي بحرين شعب السومال اللي عندي رشور الآن اللي بقى يحمر لا يا قرات وعدتك لها من دماذا لدوري يا وحبا قلت رسول الله رسول دوري ما أنت وحي لي ما يقوان وعيدني كل غنم انت يا صدو كاسا نظير كالمقرين انت يا كفتي السومال اللي وحتى كبر wuxuu raadahay soddon ka sano dawladdi Soomaaliya isaga dambeeyay ee taamaanta ku jirta dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Soomaaliland hadlin inay cura qabateeyaan inay adduunka ka hor joogsadaan oo aad muddo Soomaaliland inay ahayd qolo ay adoonsadaan oo qoob gaar ah ku dhex ayay adduunka oo aanay Soomaaliland yeelayn markan soo koobo dawladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdullaahi hoggaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dawladda soo martay inkastoo maanta raad gelin u bixiyay oo moodaysay inuu wado wanaagsan baynay waxba ka daba keenay waxay ahayd dawladdi ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Soomaaliya saad in cod loo doonto dhowr qodob ka soo qaaday waxaa kamid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunno qabteynta ee iska horseedtay Soomaaliland in caalamka ay cid baxayda yarato ku wax siin dhaaf inaanay cid bal la baabsan karin inaanay cid wax siin karin waxa wada ogsoontay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta barbara ee bareerka ah waxaa kamid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ah Soomaaliland ee dawladdu ka siiyay special arrangement Soomaaliland ee reesul wasaaraha joogaanta qoray ee lama si karaan ka dowlad bar haddii dhigo ma la wixii soo dhacay iyo wax marinaya waxa kamid ah horjoogsiga heshiiska ay wada galeen Xasan Sheekh Weyse Koori iyo Sidaay ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan walahay in la qaybsado oo qoraal ku aqoon warbaahinta qaadanaysa sababta loo maamulay oo ay ku doodeen ee ka anaga la dhacjiraashay iyo cid kale lama hadlay oo ila ma tahay waxa kamid ah in wax alliye wixii dhaqaale ah ama deeq ah waxbarasho caafimaad infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dawladda Soomaaliya inaga dhaxaysay inay ku go'aansay dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo Soomaaliland taa way diiday codkuna ma soo saaray waxa kamid ah inay dagaal la gasho oo xilka u geyso dawlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmeysa ama maamusta Soomaaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba tusaale waxay noogu filan inay gani cilaaqaadka u jirtay markay magaca Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland qaraariyo maamus muujisay waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay lixdankii sanadood ee dulxaadiska ah oo kun buug beesh laga qori karo oo dokumentigooda iyo waaqicigooda ay aan ahayn laab la kaciya caadi fad
maanta soomaaliya iyo qolada koonfur badhaho laba qodob ay been walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari kara laba qodob oo kaliya balan ka mid saxda ah ay keeno koow soomaali soomaaliya qolada koonfur inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacabiga Soomaaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobaadnimada u galeen ee shacabka Soomaaliland gaaray 18 May 1919 inay ixtiraamaan kaliya ayay ku heshiin karaan. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa. Marka Soomaaliya madaxweynaha jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qaranimada iyo madaxweynaha jooga Soomaaliya ee qaran inaan ahayn laba dal oo midoobay iyaga oo aan isqasbin oo frontier ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa ka kurushka iyo axadigii Soomaaliland gaadhay burco distoorkeedu ku dhisan yahay qofka soo dalka hoggaamiya anagu ku qasbay waanu kala hadlay halka. Waxaan ku soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabo wanaagsan u qaaday markuu yiri raaligelin baan bixiyay, laakiin wuxuu ku dayay markuu yiri waa in hore hargeysa oo sidee buu ku imanayaa baa la isku diiday. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay. Waxaasoo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay weliba odhanaya anigoo madaxweynihiina gobolladii soo siyaarinaya soo maaha waan imanaya dacno soo wada soo intaa ma oo taa meel aqbalayna maya maya. Ma yeelayno suurtagal maaha. Waxaan ku talin lahaa maxamed madaxweynaha Soomaaliya talaabo cabadno raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida soo socoto, laakiin ku ibsan mayno erex laga yeedi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horne iyo colaad horne iyo cadaawad inaan u baxnayn oo barwa. Markaan soo koobo hadalhayntaa anigu wax kaloon garagara maaye aan ku cabire gabayga faarax uu kala gooyay baa arintaa ka jawaabaya. Faarax uu yiri qosol beera foolal qayaxan qeylan garanaya fooraan afkii laga qafiyay qabarna hoos yaalay toqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan maaniga midya laga qarshaa laga qarshaa. Lama baaranine, lama baaranine, harayala, nabadu, wariyala, wariyala, kalamu, sallamu, wa mamalamu, wa sallamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.